مجال مدحت بنتلان إجرا وحماتة سوق عري دكتور شافي آدم ترير وكول قد شافي هوسبيتال مجال هذا مقدشو دكتور كو مدلل بات الضباط كهول قلي دونا هوسبيتال كعرفات إم مجال هذا إجرا وه وحافلين دونا قلي مدى وركشير تنوعية ذكر دوان سيدا حميتيدا قبسين كا إرندا بروستاتي كبروين كا يبابا سيرتا دكتور شافي وحولي هاي خبرات لنا فرتن صرا وحنو قلي مدى وفلين يو أديك سدا قلب عصريا دكتور شافي oo ka duulaya in uu yareeyo kharashka ku baxaya dadka ugu tagaya magaalada Muqdisho waxa uu lixdi bilood ba mar yimaada isbitaalka Carafad ee magaalada Garoowe socdaalka dr shafi uu ku yimid Garoowe waxaan maanta magaalada Garoowe caasimadda dowlad goboleedka Puntland ku soo dhaweeyay dr shafi oo ka hawlgala Muqdisho ee doktorka waxa bulshada Puntland u aaday jiray magaalada Muqdisho waxa uu fududeeyay isbitaalka Carafad ee Garoowe inuu labada bilood mar yimaado oo halkaan ay dadkiisu ku qaabili jiray Puntland iyo Galmudug iyo Soomaaliland ay u soo aadaaneen ee doktorku wuxuu aad ugu fududeeyay bulshadiisa inay Puntland u aaday jiray xamar inay Puntland isbitaalka Carafad ee Garoowe ugu yimaadaaneen ee doktorku wuxuu joogi doonaa muddo 7 cisha ayuu joogi doonaa isbitaalka ee labada bilood ba markastaba wuxuu yimaadaa oo wuxuu soo booqdaa Garoowe caasimadda maamul goboleedka Puntland ee Garoowe gaar ahaan isbitaalka guud ee Carafad oo uu fududeeyay inuu markasta doktorku ka hawlgalo waxaan umada reer Puntland u sheegaynaa inay ka faa'iideystaan fursadan qaaliga oo u fududeeyay isbitaalka Carafad oo markasta doktorku uu yimaado labada bilood ba mar uu yimaado